مشغوله waxaanu sameeyay madaxweynuhu qirtay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya mudan musabbiix cadde inuu maxaabiista uu bisha Ramadaan uu si wanaagsan u qoobiyo in sidoo kale waxa uu sheegay taliyuhu waxa weeye wax la kordhiyay miisaanada awl aan qaalin jireen maxbuus kasta ku saaga jirtay waa loo kordhiyay halka waxa ka muuqata dawladda Soomaaliya uu gaabiyay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya mudan musabbiix cadde inuu daryeel khaas ah siiyaan maxaabiista kala duwan ee ku jirta xasilada kala duwan ee dalka. Hadaan soo qaato maxaabiista guud ee dalka ku jirta waa tiro khaas ah oo xukuumad ahaan u khaas ah mid siyaasi ah jiri karto oo la oran karo tirada maxaabiista ee ku kala jira xabsiyada dalka ee aan ajaanibka ah. Waxaa ku jira 28 maxbuus oo Itoobiyaan ah, 7 maxbuus oo Yemeniyiin ah. Marka wadarta guud waxay isku noqonaysaa 35 maxbuus, 28 maxbuus oo maxaabiista Itoobiyaanka waxayna soo geliyaan dibtooda ugu badan ee ku eedaysay, waxay u badan yihiin Mandooriyaan. Marka waxaa ka muuqanaysa xadkaana Kenya. Idinkan booliskiinu aad bay ula dagaalamaan dadyogaas hataan eego xaaladda da'yarta sharciga khilaafta iyaguna aad bay u kordhiyaan xabsiyada iyo saldhigyada ku kala jira iyadana siyaasad cad baan insha Allah ka leenahay sidii dhalinyarta loo yareyn lahaa waxaana yareyn karo markuu maxbuuskii amba ilmaha yar uu galo xabsigii inuu dee aqoon kala soo laabto xabsigii isagoo aqoon leh dadkii kusoo laabto waanagana higsigeyga sameynay inaanu saacaddii beder iyo waxbarashadii kor u qaadno maxaabiista marka insha allah waxaan rajeynaynaa in inaanu qof dambo xabsi gala aanu rajeyn mardamo inuu xabsigii aan galo uu aqoontii uu soo bartay uu ku shaqaysto haddii la yidhaahdo waxaanu kobcinaa aqoonta bahda cadaaladda gaar ahaan dhanka xuquuqda caruurta waxaanu sameynay xeerka nidaamka garsoorka caruurta caruur iyo xuquuqda aasaasiga waxaanu barnay 90 xubnood oo booliska ah oo hargeysay booliska saldhigyada ayaanu ku barnay xeerka nidaamka garsoorka caruurta 106 xubnood oo booliska xeer la'aanta garsoorayaasha qareenada saraakiisha caruurta ayaanu barnay aguna dibday iyo ergaab iyo booliska lagu qabtay siyaasadda cadaaladda caruurta sharciga khilaafta 45 xubnood danayaasha waxa ka soo yeeshay cid loo qabtay waxa kamida danayaasha ay caruurta iyo dhamaan bahda cadaaladda hargeysa loo qabtay ilaalinta iyo daryeelka caruurta 18 xubnood bulshada rayidka ah gudiyada xaafadaha booliska iyo hargeysa bartilana goobaha loo qabtay kamidii haween